xirfadda muuqaal sameynta ayaa ah mid ka mida xifadaha ugu fursadaha badan maanta dunida oo dhan mana sahlana oo waxay u baahan tahay dhabar adeyg dadaal soojeed iyo socod fara badan si loo helo muuqaal tayale waxaa lagama maarmaana inaad samayso dadejinta qorshahaaga diyaarin duubis doljooga iyo isku dubaridid ugu dambeyna soosaaris waxaan idinla wadaagi doonaa tabaha loo maro muuqaal sameynta kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta diyaarinta muuqaal curinta ama abuurista shey walba oo cusub adiga ka bilaabaya meel hoose ama ebir ah waxay qaadataa waqhti una baahan tahay samir nafurnimo iyo adkeysi wax walba oo lagu dadaalaa waxay yeeshaa natiijo miro dhal ah si guud waxaan wada ognahay in laga shaqaysto internet-ka guud ahaan gaar ahaana youtube website-ka shaqadaas oo ah inaad soo gudbiso muuqaalo la daawado

islamarka aada hesho cinwan waxaa kuu bilaabanaya howshii ugu adkayd oo ah inaad raadiso wax laga qoray sida boogaag joornaallo wargeysyo ama maqaalo internetka lagu baahiyey ama inaad raadiso fideos laga duubay wax aad raadinayso so, saddex isku aadinta wixii aada soo heshay qodobkana waa howl adag markaa soo aruuriso xogta aada rabtay oo dhan waxaa muhiima inaad kala saarto sidoo kalena aad tarjunto arrintaas oo u baahan dadaal iyo aqoon inaad u leedahay luuqadaha sida carabiga ama engilishka qoraal inaad ka samayso wixii aada tarjuntay markaa warbixin hesho waxaa muhiim a inaad qorto warbixintaada ilan xog fara badan kuma heen kartid maskaxda sidaa daraaddeed waxaad ku qasbantaha inaad qorto duubista codkaaga xogta aad qortay inaad duubto codkaaga ama adigaba muuqaalkaaga aad iska duubto tan ah inaad adiga muuqaalkaaga iska duubto ayaana fudud ugu dambayn inaad editin ku samayso muuqaalkaaga sidoo kalena waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo raadiso muuqaallo qusaya mawduucaaga madigaba aad duubato mana sahlana tan hore waxayna qaadataa wakhti aada u dheer si loo helo waxtayaleh isku soo wada duub ma sahlana howsha muuqaal samaynta guud ahaan gaar ahaanna markaa rabto inaad soo saarto waxtaya leh waxaa lagaaga baahan yahay samir iyo adkaysa fara badan